شرك دونك غلها وكيلة دا حبناها غلها وكيلة دا سحافة دا شقالها يوم مرتي شرفتا كالبا وحاندوك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن قدوم يا مدن أيال حفيز كانت دورك قودة قران كا يسوق قودان أي واجبات كيس دستوري لغوقي حي قضب كشانيا كونتونات فقردي سلحاد يتضباد يحير كهانت دورك قودة قران كا حير نمبر تضبات يليح لبدا كون يليح يطبان قضب كيس صدحي صدنات فقردي سكواد يحير كمام الكمالية دا حير نمبر شان يتضباطن لبكون يليح يطبان قضب كيسة سقالية وصدنات فغردي سكواد حرف كأه وحفر هذه أمانتا إن الهلك اللي ينكسو قد بيو وربحين مالية ديت كا سنة كيدا ماضي يقوبي صدن كي ديسمبر لبدا كون يقوبي لباطن وحن رجين يا إن فافاهنتي لو باهنا أي سيدا ما يستيران وهلي دونتان قدها وربحينتا hanti dhowrku ka diyaariyay xisaab xirka uu soo diyaariyay xisaabiyaha guud ee qaranka mudanayaal sida ay qeexayaan qodobada dastuuriga iyo xeerarka ka farcamay ee aynu korku soo sheegnay sanadkan 2022 xisaab iyo warbixin maaliyadeed wuxuu ka kooban yahay saddexdii qaybood ee ay koobsanaysay miisaaniyadii 2022 oo ahaa miisaaniyada dawladda dhexe miisaaniyada dawladaha hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha dawladda ee macaashka sameeya sida uu dhigaayo qodobka 23aad faqradiisa koowaad ee xeer nambar 2016 xafiiska antidhowrka waxa looga baahan yahay inuu sameeyo noocyada baarista ee muhiimka sida baarista maaliyadeed ee financial auditingka baarista sharci ee compliance auditka iyo baarista waxqabad ee performance auditka isagoo laga duulayo qodobada sharci ee kor ku xusan waxaan halkan ku soo gudbinay warbixin maaliyadeedkaas koobsanaya intaas ujeedada warbixinta mudanayaal ujeedada warbixintu waa inay soo bandhigto aragtida hanti dhowrka taasoo dul maraysa warbixin maaliyadeedka isku dhafan ee consolidated financial statement-ka iyo warbixin maaliyadeedka hay'adaha macaashka sameeya ee financial reporting-ka sidoo kale warbixintu waxay soo bandhigaysaa natiijada baarista iyo natiijada soo baxday saameynta ay yeelanayso talabixinta hanti dhowrka ee ay tahay in la qaado oo qaybaha golaha u qaabilsan oversight-ka ay ku dabagalaan mudanayaal sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa 93aad mas'uuliyadda xisaabiyaha guud waa inuu soo diyaariyo xisaab xir caafimaad qaba oo ka feeyow madmadow xisaabeed ha ahaado mid khalad xisaabeed ama mid wax istamarin ah baa isla markaana waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda qaranka nidaamka xeerka xisaabaadka caalamiga ah ee aynu qaadanay ee IFRS cash basis iyo halbeegyada xisaabaadka caalamiga ee IAS diyaarinta dhammaan qaybaha xisaab xirka xisaabiyaha guud waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inuu mabaadida qodobada sharci ee accounting principles-ka gaar ahaan kuwa ay sameeyaan hay'aduhu ee loogu talagalay sii socodka mustaqbalka maaliyadda ee going concern concept-ka inuu ku fariisiyo markasta xisaab xirka mudanayaal mas'uuliyadda hanti dhowrka guud ee qaranka sida uu qeexayo xeer nambar 76/2016 qodobkii 23aad ilaa 53aad iyo xeerka maaliyadda qodobkiisa 40aad ilaa 44aad mas'uuliyadda hanti dhowrka waa inuu soo bandhigo aragtidiisa baariseed ee uu ka sameeyey warbixinaha loo soo gudbiyey isagoo u raacaya xeerarka caalamiga ah ee ISSA 200. Dhammaan nidaamyadaasi waxay baarista uga baahan yihiin in loo maro jid qorshaysan oo leh dhowrsanaan ku fadhida ethics-ka hanti dhowrka
ISS بقول يصدون عالمي جاه تاسو فضودين إيسا إن لقارو نتيجو وحكو أولا أولا سبابا معقولا سلو هلو عدايما كفلا سحنان تحساب الكا إيو إن لراعي شروعي ماليديد قرنك إيو عالم عالمي جاهابا أنت دورك جودة قرنكو وحاوكو حاول قلي هبراعي دا نوع عاسا إيو شروعي عالمي جاه إيو كوا قرنكو وفرعيان تاسو باريست لغي قاري كرو كون قاريو سبابايسان أو لغي بدبادي كرو هدي أي شرين خطرسو شرين أما أوديت ريسك سوح ليدا هذا مودانا يال هانتي دورك قودة قارن كو باريست حساب حركان وحاو كوفو ليسي مدح بنان أو وافقسان حير نمبر 76 لابدا كون يليحيو طبان قودب كيسا تدواد فقردي سكواد يهب كديشنت عالمي جاي لو يقانو IESBA كود تاسو فرايسا إن لغو فوليو باريسا سيمد حبنان أو وافاسن حرار كاس فاهمت وربحنتا سيدا كو عد سورك تشبريد سومالي لان قدب كيسا كالي سكنتونات فقرديسا اللباد لسما قران كو حوكا كو بيها سدح وحوض وكلا حير دجينتا فولينتا يغر سوركا miisaaniyada qaranka ee 2022 waxay ku saleysan tahay qaab dhismeedka qaranka oo la waafajiyay habraacyada caalamiga ah ee xisaabaadka warbixinta waxaa loo kala saaray laba qaybood oo ku saleysan dabeecadda ama nature-ka ay ku hawlgalaan hay'adaha warbixinta laga diyaariyay qaybta koowaad waxa uu ka kooban yahay dawladda dhexe iyo dawladaha hoose iyo sidoo kale deeqaha dibadda qaybta waxaa lagu diyaariyay halbeega caalamiga ah xisaab xilka dawladaha ee loo yaqaan International Public Sector Accounting Standards oo loo soo gaabiyo IPSAS qaybteeda cashka ee aan akruurka ahayn qaybtan waxay koobsanaysaa 19 madax miisaaniyada dawladda dhexe iyo 25 dawlad hoose oo kamid ah بقول إيه كود الدولة دجمو إيه ودن كوكا كوبي هاي قايب تلابات وحاي كا كوبان تهاي هاي ده الدولة ده إيه وحصو سارة إيه لو يقانو Public Business Enterprise كواسو ما دام أي دخل سوسار ليهين لغو دياري هل بيجي ده عالم يجا أي دخل سوسار كلاجا كور بحيو إيه لو يقانو IFRS أما International Financial Reporting Standards قايب تنو دورس كميسانية ده لابد أكون يا كوبي لاباتن waxay ka koobnayd 10 hay'adood oo ah kuwa macaash ka sameeya mudanayaal saa la socotaan ku talagalka miisaaniyadda sanadkii 2022 waxa uu ka koobnaa 2 trillion 876 billion 3,917 shilin taasoo kala baxaysay dawladaha hoose ee dawladda dhexe 2 trillion 1 billion 500 million 500 million dawladaha hoose 368 billion 2 million 586 kun 138 hay'adaha macaashka sameeya 2 billion 2 billion 4 billion 600 million 600 million 2 billion 2 billion 600 million 2 billion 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 2
وحصو حراضي
لبا تريليون تضرب بقول يسديد بليون بقول سجالي لبيا لباتم مليون أفر بقول تضربات هي اللي حكون صدح بقول إحدى هي الصدح تاسو كذي قيسا إن يسوع حرات فرقياد إن دمانت فرقياد لأن بقول سديد هي اللي مليون بليون تضرب بقول يسديد اللي حكون شن بقول أفر يا فرت الشليني مدن يا الكتلقل كميسانية ده أشحد عن خركم وتشني وحكو بيريا كب كميسانية ده سبلمن تري بتشد قولها وكيلة دوانسيين كاسو دما شن يلحدن بليون يشن بقول أو كنو يشن بقول مليون أفر بقول أفر يلحدن مليون يستد بقول أشلين كاسو كذي غاية فرقية ده لبا بقول أفر يصدون بليون marka la eego mudanayaal kharashka oo ay miisaaniyadda isku sargoonaayeen kharashka dhabta ah ee la isticmaalay waxa uu noqday 202 triliyan 637 bilyan 818 732 450 shilin taasoo miisaaniyadii dakhliga marka laga jaro ay noqonayso إنه ترى هوس دع لغوس تخلق لغوس به خرج لغوس به لبا بقول صدنيا فرمليان إذا إسلام خان أي كسب بيرايسو لعكتي سبلمن تريجا إلوس مهي ميسانية قلها وكلا لجانس هي أهل عقيق كسب وريجا لبا دكون كوبي لبات لبا دكون يلباتن إيو سر بلس لي كدا شيء لبا دكون إيو كوبي لباتن مدن يا لعها سو حي كسب حرودن سجال دخل جوابات أو أستيسن إن ميسانية دلوا عيمي سجال كا جوابات لقوم ملايو إن كستول في العيس سنة كان صار صعدا إن التبرنق دونان أو أدوين كبير دونتو دخل جا جود الصح راضي مركل لور رجو بيرسنت قبل كهرجيسة وحكى صح راضي بقول كي بتضبيه طبعا دبي كنتني سجال بربرة بقول كي بأفر يا كونتون لبيع سجاشن يلا با جيبي لي سديد يا طبعا لبيع لحدن بورمي هل لبيع سديتني لح سيلة أفر لبيع تضباتني سديد برع هل لبيع لح يا طبعا عينبو سيرو لبيع أفر يا طبعا عرقابو سيرو لبيع أفر يا كوبي أفرتن لاس عنود سيرو دبي كنتون يليح بقولك يا بقولك إنت عساك صاحر هذا مدن يا المركل يا قال الله بربر دقيس سنة كيس سنة كن كوريجي دمان دجمويو كخرايو كعيد دخل جودو مركل لقى رهيبا دجمة هرجيسا أو هو سودع كويمي يد دجمة عينبا أو سيرو دبي شن سيرو دبي حل هو سودع ذي مركل يا قال دخلية دا سو حراضي إيه خرج كأي جلان قبلاً دمر كلا يجو دقمة ده هرجيسة وأيهو سمادان دبعة خرجات كجودة قرن كا سدى إذا ما دقرن كا شقالها الدولة دي وسارده مركز دخلية أي سو حرايسة إيه خرج كذا لك على شرا وح أي سيادة كشيء هل تريليون شن بقول يا أفريق طبعاً مليون أي كبدان تهاي دخل آخرش كده كبر ذي دخل جيدا. دقمة بربرة هل تريليون يبقول يلحدن أي دخل جيدا كبر ذي هاي خرش كده هل كجبي لا يصدق بقول بيس ديت البليون أي كبدان تهاي دخل جيدا كبر ذي خرش كده بورم لب البليون لح بقول صدق يا طبعا أي خرش كده كبر ذي هاي دخل جيدا هل كدقمة السيل عناشن يسجاش البليون أي كبدان تهاي خرش كده خرج كبداية خرج كبيرية هاي دخل كبداية هاي دقمة برعو سجالي اللي بعتم بليون أي خرج كي شيء كبداية هاي دخل جاي صاح رئيسي دقمة عين أبو شن بليون أي كبدان تاعي دخ خرج كاي شيء دخل جاي صاح رئيسي هل كدقمة عين أبو دقمة عرق أبو كوب يصدون بليون أي كبداية هاي خرج كدخل جاي ده دقمة لاس عنودنا لبي يتبن بليون أي كبدان تاعي فلنت ميسانية ده. مدن يا اللي حلا باتن كي ديسمبر لبده كل يلا باتن كي
golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa aan sii miisaaniyadda qaranka sanadka 2022 taas oo ka koobnayd 25 wasaaradood 29 hay'adood 25 dowlad hoose iyo 7 ama aan ilaahdo 10 hay'adood oo madax banaan kuwaas oo dhamaanba ku jiray miisaaniyadda la ansixiyay haddana waxa si gaar loo faahfaahiyay oo miisaaniyadda kulli xisaabirka kulli faaqan ee sanduuqa horumarinta Soomaaliland inkastoo oo aanu ilaa hadda marin nidaamka country system ka Soomaaliland haddana doorkan waxa la socdaa isagoo lagu faahfaahiyay kharashaadka laga galay dhammaan eedo intaas ku jiraan seen hor soo sheegnay ee hay'adaha macaashka sameeya ee miisaaniyadda ku jira waxay ka koobnaayeen 10 laakiin warbixintan waxa la socdaa 10 hay'adood ee 6 hay'adood waxaan xisaabtoodii soo xirin 4 hay'adood oo kala ah wakaaladda biyaha Hargeysa wakaaladda biyaha ee Buurame wakaaladda biyaha ee Burco iyo banka dhexe 4 hay'adood oo ah kuwa macaashka sameeya xafiiska xisaabiya guud waxaan ku waydiinay qoraal sababta ay u soo xili waayeen tirsigiisu ahaa 23 May 2022 waxa kale oo ugu soo jawaabay xisaabiyaha guud qoraalka ay u soo qoreen hay'adahaasu iyo waxa ay ku sababeeyeen sababahaas oo qaarkood la aqbali karo qaarkoodna la aqbali karin mudanayaal haddii aan faahfaahino sababaha aan ku horeyno wakaaladda biyaha Hargeysa wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka mid ah hay'adihii dawladda ee miisaaniyadda loo sameeyay sanadka 2022 waxa loo qoondeeyay inay ku talagalka miisaaniyadeedu ahaato dakhli dhan 4 bilyan iyo 550 milyan iyo kharash dhan 8.3 bilyan 745 milyan 4.3 shilin waxa la rajaynayaa inay soo xareyso faa'iido dhan 1 bilyan iyo 804 kun oo shilin Soomaaliland sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa laguna socodsiyay xisaabiyaha guud qoraalkaas oo ku taariikhaysnaa 9 April 2022 waxa uu xisaabiyaha guud kula socodsiyay inaanay wakaaladda biyuhu waqti ku filan u helin inay ku soo diyaariyaan hantida maguurtada ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa balse xisaabiyaha guud intan u ognahay waxa uu hore u siiyay tababaro u fududeynayay inay si hufan u diyaarin karaan isla markaana waxa la siiyay tusaalayaal nool ama tambalaytis sidaa daraaddeed aragtihan xafiiska hantidhowrka sababahan kor ku xusan waxa uu arkaa kuwa aan la aqbali karin marka la eego xisaab celinta iyo waajibaad ka saaran wakaaladda biyaha ee Buurame wakaaladda biyaha ee Buurame oo sanad maaliyadeed kan loo ansixiyay miisaaniyaddan inay soo xareyso dakhli dhan 4.1 bilyan 047,344,657 iyo kharash dhan 13 bilyan iyo 130,590,906 shilin lana rajaynayo inay soo xareyso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916 milyan oo faa'iida mudanayaal wakaaladda biyaha ee Buurame waxa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Soomaaliland sanadkii 2013 heshiiskaas oo ay wada galeen wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu ahaana muddo 10 sano ah oo ku eeg 1 October 2013 sida ku cad qodobka 5aad faqradiisa 2aad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen shirkaddu waxay siinaysaa 3% dakhliga dawladda hoose ee Berbera ee dawladda hoose ee Burco halka ay $300 ka siinayso fadhiyada gudida loo asteeyay inay u noqdaan boorka biyaha hadaba wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay isagoo heshiiskaas u jiro
ميسانيد دمايستران او ككوبن دخليه خرج كاس او غولها وكيلادونا سدا كو خنسيين ايغو ان حبينين جيريتانكا وكالادا اي هشيسدا كوسله ارغتي اهان حفيز كانت دور كو خنوله موقتا ان اي ليداهي سبب شرعي او اي كغا باقن كران ان اي حسابتا سو خيران ما دام اي هشيس لاقنغله كو جيران وكالادا بيها برعو وحلو أن سيد دخلنا سجال تبان بليون بقول سجال لباتن كن يلا بقولش كن إيه خرج دم سجال تبان بليون بقول يس سجال لباتن مليون يلا بقول كن وحنا للرجين أيه إسكوستان أو أنا وح في عيداس صارين هذا بقى سيد على القرآن يقصو قبيل حسابيها جود ونلو ذا جي وحاي كو عند عودين إن أنا إن أوبهين هن تورها درادة sida ay xisaabta u xiri lahaayeen balse sida sharciyadu dhigaayo cid kasto dakhli qabta miisaaneed waxa ku waajiba inay ka soo xisaab celiyaan xisaab celinta laga sugaayay si ay fura ugu noqoto miisaaneeda ku xigta oo aan la aanteed xisaab xirkaasi aanu cagay isku taageynin bangiga dhexe Soomaaliland oo kamid ahaa hay'adaha dawladda ee miisaaniyadda loo ansixiyay isagana waxa loo ansixiyay dakhli dhan 7.4 bilyan iyo kharash dhan 2.5 bilyan kaasoo ku talagalka loo ansixiyay muujinayay inay geli doonaan deficit ama ay geli doonaan khasaare dhan 5 bilyan oo shilin Soomaaliland ah hadaba bangigu kamuu soo xisaab celinaysnaa miisaaniyadii hore xisaabiya guudna wuxuu la wadaagay inaanay وقت يوحين إن كستان موجين سبب عد عد أو كريبة إيه إن الميزانية ده ركز هو حساب عليان أفرتا هيدو ده حكم ده هايان طبعا كي هيدو الميزانية اللي عن سي إيه عن كسر حساب عليان بارسا هجاركا حفيز كانت دورك جودة قرنكا ما دام السنة كلها بدك كل يقوى يلا بعدين كي دمان دجموي كديدا لو سمي كبكا dawladda dhaxsiiso waxa uu kormeer ku soo maray 38 degmo si loo hubiyo kabkaan hor u gaari jirin iyo in loo raacay xeerarka dhaqangalka ahaa ee loogu talagalay in kabkaasi lagu qabto 38 degmo waxay ka yihiin 128 degmooyinka guud ee dalka degmooyinka waxa ku jira 78 degmo oo kabka la siiyo لكن جودة هان وحتاق ليان قوانين كب كانوا استعماله سيد الدخل قاكلة إعانوا استعمالين قتلاقل كي لاقو تلاقل إن دموع إن خاهر مرين لاقو سمعيو تاسو موتشن إيسا إن كب كاس آن لاقو مرين ودادي سحدة هان دموع إن كاسو مرين مدن يال وحنو يدنا باريس كو سمعيني سنة كلابا دو كوني أكو أبي اللواتن وحنو لو دسعوني in cudurkii safmareenka ahaa ee COVID-19 ku waxa uu saameyn muuqata ku yeeshay arrimaha bulshada iyo kuwa dhaqaale ee dunida oo Soomaaliland ka mid ahayd si khatarahaas looga jawaabo xukuumadda Soomaaliland waxay dadaal gelisay sida looga jawaabi lahaa saameyntaas taban ee caabuqaas ka dhalatay dadaalladaas waxa ka mid ahaa in la kaabo nolosha dadka uu saameynta ku yeeshay ee nolosha maalinlaha soo saari jiray mudan ayaa waxaan culays ka saarnay lacagta isbitaalku qabto anagoo laba dhinac iska taagnay dhinaca performance-ka lacag ahaaneed iyo dhinaca wax qabad ahaaneed ba isbitaalka guud ee Hargeysa oo ah kan ugu weyn Soomaaliland inta badan bixiya baarista wadanka dadka wadanka ka dhoofaya oo lacag laga qaado lacagtaas oo lagu qabto buugaagta lacag qabashada oo ka diwaan gashanaa sanadka 2022ka xafiiska antidhowrka guud ee qaranka muddadaas waxaa la daabacay buugaagta tirsigoodu dhamaayd 7300 buug oo ka bilaabmay 5501 kuna dhamaanayay 24000 oo buug mudanayaal sida ku cad tirakoobka ama statistics-ka ay sameysay hay'adda duulista hawadu ee sanad maaliyadeedka waxaa madarka Hargeysa ka dhoofay 7,500 qof ayaa ka dhoofay rakaabkaas oo u kala socdaalay daafaha dunida
si loo hubiyo rakaabka badqabka waxaa dunida lagu waajibay in qof kasta oo safar dibadeed u baxaya uu sito haashida baarista ee badqabka xanuunkan oo uu ka soo qaato isbitaal la aqoonsan yahay dhinaca Soomaaliland sida dunida kale oo dhan waxaa la waajibiyay in rakaabku la yimaadaan caddaynta badqabka ama negative test marka laga reebo rakaabka u dhoofaya Soomaaliya maadaama aan madaarada Soomaaliya shuruud ka dhigin inay baaraan ama ay hubiyaan waraaqaha inay sitaan iyo in kale dadka ka imanaya Soomaaliland muddada sanadka waxaa Soomaaliya u socdaalay tiro dhan 23,000 iyo 19 qof hadaba mudanayaal markaynu iska taagno xagga statistics-ka tirada dhooftay oo dhamayd 78,516 marka laga jaro tirada Soomaaliya u dhooftay ee aan waraaqaha la siin oo dhamayd 23,019 tirada lacagta lagu waajibay waxay dhamayd 55,417 rakaaba marka loo xisaabiyo qofkiiba $54 waxaa soo baxaysa dhacag dhan 2,496,195 doolarka Mareykanka baarista aanu ku sameynay dokumentiska lacag qabashada marka laga yimaado taas laga sameeyay statistics-ka waxaanu ku soo saarnay in lacagtu dhamayd 2,307,000 taasoo ka dhigaysa marka statistics-ka la xisaabiyo inay noo dhaxaysay lacag dhan 420,000 iyo 449 ay ka badan yihiin dadka dhoofay markaan u sii dhabagalnay waxaa noo soo baxday in madaxda dowladda iyo dadka degdega u baxayaba dhammaantood lagu siiyo free oo aan lacag laga qaadin marka 420,000 ay daboolayaan dadka free-ga lagu siiyay iyo saraakiisha dowladda sida ay noo cadeeyeen saraakiisha wasaaradda caafimaadka haddaba lacagtaas dhamayd wasaaradda horumarinta caafimaadka oo heer wasaaradeed kharash ahaan ugu isticmaashay waxa ay ku baxday marka la eego dokumentiska yaala shaqaalaha cusbitaalada Soomaaliland waxa ku baxay ee la hawlgeliyay 454,000 wacyigelinta waxa ku baxay lacag dhan 220,000 dayactirka waxa ku baxay 22,216 raashinka cusbitaalada waxa ku baxay 70,550 shirkada samaysay nidaamkii la isugu gudbinayay fariimaha waxa ku baxay 19,000 dhismayaal waxa ku baxay 888,000 qalab caafimaad waxa ku baxay 493,000 koronto waxa ku baxay 700,000 daabacaad 13,000 safarada 530,000 logistics waxa ku baxay 2,000 wasaaradda caafimaadka waxa ku baxay 8,000 cashuuraha la celiyay waxa ku baxay 9,000 iibka gaadiidka waxa ku baxay 78,000 markaynu furfurno kharashka 888,000 ee dhismayaasha ku baxay waxa uu kala baxay isbitaalka Maas ee lagu kordhinayo isbitaalka caruurta ee labada dabaqa 693,000 waxaana dhisaysa shirkadda loo yaqaano Horry Construction hoolka TB-da dhismaha oo 66,000 ku baxeen waxaa dhistay shirkadda Tayasir dhismaha MCH-ka ciyaari gaabo oo ay ku baxday 54,000 waxaa ku dhisay shirkadda Hado shaybaarka qaranka oo ay ku baxday 74,000 waxaa dhistay shirkadda Hemal isbitaalka Ibrahim Koodbuur waxaa dhistay koonfurka xakamayntiisa loo diyaariyay shirkadda Kasmaal waxaa ku baxay 77,000 dayactirro ceeri gaaba lagu sameeyay oo dhistay shirkadda Concrete waxaa lagu ku baxay 4,700 dayactir kale oo ay sameysay shirkadda Liyada Amazing waxaa ku dhacday 5,200 qolka laga dhisay airportka oo dhistay shirkad loo yaqaano Ifcom waxaa ku baxay 1,400 dayactirka xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo qalabayntiisana waxaa ku baxay 7,100
خرج كقلب كعافماتك وعين صوش يغنين وها أفر بقول سجاش اللي يصدق حن يلا وبقول يا أفر وحاوك شركة هنا يوكو قلب حي شركة دا مودرن ميديكال بقول يصدق يا كونتون كون يلا واتن دولار بدو اللي جاي يبصدي شركة دا السلامة سيدي دي صدق كون شام بقول لبيه تدواتن شركة دا هيومان كير كوب يلا واتن كون سيدي بقول صدق يا كونتون شركة دا ليبان كوب يتوان كون تدوا بقول أفرتني السجال شركة الصوماليلاند بيوميديكال سولوشن وحلقة يبصدي بقول يكون تنكون صدق بقول يتوان شركة بايسومنا لحدن يتدوا كون يتدوا بقول تعسو توتال كجود كده جيسا أفر بقول سجاشن يصدق كون لبا بقول يأفر مدن يا مدد أصلا نتكا ترى ده لباري وحيد ما يتسدي يسدي تنكون تدوا بقول يلحس لحدن iyadoo tirada laga helay xanuunkaas oo ay dhameeyd 7290 halka ay dhimashadu gaadhay 504 tan oo u dhigmeysay tirada la baaray 7.4 aragtida hanti dhowrka mudane waxaanu baadnay warbixinaha maaliyadeed dawladda dhexe dawladda hoose iyo ka xaalad maaliyadeedka ee ku lifaaqan halkan oo ka kooban bayaanka dakhliga bayaanka kharashka mashruucyada deeqaha iyo bayaanka maaliyadeed aragtideedu waxay bayaanka maaliyadeed ee isku dhafan ee sanadka 2023 December 2023 marka loo eego xeerarka IPSAS-ka iyo IFRS-ka waxa loo diyaariyay oo ay u diyaarsan yihiin si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa qarankaba marka loo eego hab diyaarintooda sidoo kale hay'adaha dawladda ee macaashka sameeya waxa ay ku saleeyeen halbeegadooda IFRS iyada oo dhammaan statement-yada looga baahnaa laga wada helayo xisaabtirka ee ay nooga baahnaayeen xeerarka golahan hor waan siiyay iyadoo taa aragtideedu ku salaysan xafiiska antidhowrka wuxuu arkaa in dhammaan la raacay kuwaas oo dhan marka laga reebo meelaha aanu soo sheegnay ee ka mid yihiin hay'adaha aan xisaabxirka soo diyaarin degmooyinka dhiida ah oo ayagoo aan dakhli qabanin u isticmaala kharashka socodsiin kharashadii loogu talagalay inay degmooyinkaasi ku fuliyaan mudanayaal natiijada baarista aynu soo koobno waxaan halkan ku soo koobnay natiijada baarista nooga soo baxday ee hadii wax qabashadooda aan la dedejin ay keri doonto inay markasta ina daba yaalin faahfaahinta natiijada waa 9 qodob oo ay tahay dabagalkooda faahfaahinta madaxweynada miisaaniyada qaarkood mudane waxa jira madaxweyno isku duuban oo aan la faahfaahin oo inta badan ku jira miisaaniyada haddii aan la faahfaahin miisaaniyadu waxay keentaa inay saameyn ku yeelato sida loo hubinayo inay martay meeshii ku habboonayd isla markaana fulinteedu ay jihada cad aanay yeelanin waxaan soo jeedinaynaa in madaxweynayaasha aan faahfaahsanayn loo jajabiyo si faahfaahsan oo muujinaysa goobta loogu talagalay kharashka oo cayiman si ay u fududaato in ku talagalkii la qorsheeyay marka baaristu timaado lagu hubiyo qodobka labaad nooca miisaaniyada inta badan diyaarinta nooca miisaaniyada Soomaaliland waxa uu ku saleysan yahay qaabka loo yaqaan incremental budget kaasoo aan muujinayn waaragnimada laga dhaxlo miisaaniyada ka horeeyay keenana in madaxweyno aan daruuri ahayn ay soo raacaan miisaaniyada nooca miisaaniyadanahi waxa uu sahlaa in khaladaad saameyn taban leh oo soo dhaca sanad miisaaniyada ka hor ay sii socdaan taasoo keeni karta in kharashaadka qaar ay ku baxaan si aan mudnaanta lahayn isla markaana meesha mudnaanta leh aanay u helin kharashkii loo baahnaa miisaaniyaduna weligeed ku saleysnaato miisaaniyada incremental budget-ka xafiiska antidhowrka guud ee qaranka waxa uu soo jeedinayaa in wasaaradda horumarinta dibadda ku sameeyso noocyada miisaaniyada habboon iyadoo lala kaashanayo cid kasta oo aqoon u leh
diyaarinta miisaanadaha dawladaha daadejinta miisaanada gobolada inta badan wasaaradaha iyo heedaha kale ee miisaanada leh gobolada uma dhaadhiciyaan kharashaadka hawl socodsiinta marka laga reebo mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha hadii miisaanada aan lagu daadejin heer gobol waxay keenaysaa inay fadhiid noqdaan isuduwayaasha gobolada isla markaana ay abuuraan dakhli aan xeer jiraynin oo muwaadiniinta ku waajibinaya kuwaasoy ku daboolayaan baahidooda shaqo iyo kuwa nololeedba waxaanu soo jeedinaynaa in wasaaradaha iyo heedaha kale ee miisaaniyadda ku leh ee xafiisada ku leh gobolladu dalku ay miisaaniyadooda ku saleeyaan hoor gobol isla markaana aanay gobol u magacaabin isuduwe haddii aan loo haynin miisaaniyad gobolkaas uu ku hawlgalo fulinta qandaraasyada dowladaha hoose dowladaha hoose ee jamhuuriyadda soomaaliland weli may hirgelinin xeerka nambar 82 2018 oo ah xeerka qandaraasyada qaranka iyo xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka ee xeer nambar 32 qodobkiisa 102 oo dhammaantoodba faraaya nidaamka qandaraasyada ay u marayaan sida uu dhigaayo xeerkan qodobkiisa 4 waxa uu koobsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda marka laga reebo waxyaabaha sirta ah ciidanka qaranka dowladaha hoose waxaa ku waajiba inay maraan habka qandaraasyada inkasta oo aanay guddida qandaraasyada weli xafiisadooda gobollada gaarsiinin waxaa iyadana ku waajib aanu soo jeedinaynaa in guddida qandaraasyadu gobollada gaarsiiyaan si ujeeddadii loo aasaasay xeerkan oo ay ahayd in muwaadiniintu cadaalad u helaan loo geeyo goob kasta oo ay muwaadiniintu ka tartami karaan kharashka madaxigaha tababarada kharashka madaxigaha tababarada ugu jira qaar ka mid ah hay-adaha dowladda ma laha nidaam qorshaysan oo ku salaysan baahida tababarada sidoo kale xidhiidh dhinaca tababarada lama laha macadka tababarada shaqaalaha oo loo aasaasay inuu daboolo baahiyaha tababarka shaqaalaha tababarada aan habaysnayn ma keenaan natiijadii looga baahnaa iyo inay la yimaadaan shaqaalaha la tababaray tayadii laga doonayay taasna waxay keenaysaa in xirfadda shaqaaluhu hoos u dhacdo sidaa daraaddeed xafiiska antidhowrka guud ee qaranka waxa uu soo jeedinayaa in madaxa xigaha tababarada macadka tababarada shaqaalaha dowladdu ku yeesho qorshe tababar oo ah mid muddada dheer iyo mid muddada dhowba sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in macadka tababarka shaqaaluhu hormuud ka noqdo noocyada tababarka ee loo baahan yahay iyo xadiga miisaaniyadda ku baxaya si miisaaniyaddaas kor loogu qaado awoodda howlqabad ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda ulana tartamaan macadada shaqaalaha ee waddamada aan jaarka nahay iyo kuwa caalamiga ahba ugu dambayn deeqaha ka baxsan miisaaniyadda waxaa jira wasaaradaha ee dowladdu inay helaan deeqo ka baxsan miisaaniyadda qaranka kuwaasoo laga helo hay-ado dowli ah ama qaar ah kuwa qaramada midoobay intaba lacagahaasi waxay si habaqle u galaan wasaaradaha hay-adaha dowladda iyagoo aan ka mid noqonin miisaaniyadda qaranka lahayna dariiq cad oo loo raaco dabagalkooda 8 August 2020 madaxweynuhu wuxuu soo saaray qoraal ugu qaybiyey hay-adaha dowladda oo uu ku farayo in dhammaan deeqaha soo gala ay raaciyaan miisaaniyadda ilaa hadda laakiin badankoodu soo ma raacaan deeqahan oo ah lacaga xaddi badan marka la ururiyo guud ahaanna soomaalilan u tirsan in adduunku ku caawiyey waxay u baahan yihiin isku dubaridkooda iyo inay miisaaniyadda si cad u raacaan laguna ogaado meel cabo xafiiska antidhowrka guud ee qaranka wuxuu soo jeedinayaa inkastoo aanu iminka gacanta ku hayno ururintooda bal inta hay-adooda wax siisa in dhammaan deeqahaasi si isku dubadhacsan laysu raaciyo mudanayaal 10 qodob ee talabixinta natiijada iyo findiska la helayba waa mid u wada taala hay-adaha oversightka ee golaha ka tirsan xafiiska hantidhowrka iyo cid kasta ay khusayso waxaan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee aad ii soo dhaweyseen iyo sida fiican ee aad u dhegaysateen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo ku sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed السلام عليكم او هدل او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاني